farlo è Sumaya Kufu Dati, Runanti. Sumaya Yeliat had a maher di Sokobo. Sumaya Wagabar a Scursedin, or Randi Sanakanabo Yelavatanka. Willy Ranadiato, or YouTuber, or the can. Willy Ranadiato. Waa public figure la yaqaan oo aan ah oo macnaan xalay social media aan oo yarta qof Soomaaliyeed oo aan aqoonin dadka social media ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oo social media waxba ka ogeyn ajir dadka aad hadlaysa laakiin waa dadka social media ku jira aniga iyo ayada iyo asaga iyo iyaga waa dad social media ku jira leh xaqiiqan marka wiil la yiraahdo hana dhin waxaad tiraahdaa leh caato oo aan wada naqaano xaqiiqad iska dhaaf mugti بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي دقالية كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيش كي خفل بفيديو وان قارد مانتين كل جن إدلكين وعلي يقالي عن شعلا هيو وحان يكو سو دوين آيس مراق هدي على يوتيوب شانل هدي على فيسبوك بيش انتب وحانو جيدا مقع آيس مراق وحيو قرية يوتيوب شانل كيكا أولاقي يعبين هذا ديك داون ايسو إيو ولي بفيسبوك بيش كيكا إن شاء الله ودي لأيد مصحابي وحان ربعين لسو دوين سان صحاب تينا اصحاب تعصب وحنا ديك عصرينا تشانل كاين سبسكرايب ديالنا بيل كونفرتان ان شاء الله غادي لهادمو سير تسلم اصحاب وحنا كعصرينا الفيسبوك بيج كنسول لايك ريتاسيون في لوغريسان ان شاء الله غادي لهادمو اصحابي سير تسلم ميدو وحنا كعصرينا الفيديوز كاين سي شير كريسان لايك ريتاسيون كومنت النورير تاعنا غادي نحضر انو هيسان واحد تمام سلام حتى سؤال النقطه ان شاء الله غادي لهادمو وحنا اسكو دايتونا انا كجواب سؤالينا باذن الله الكريم انت اودينا ان وحي كران كان انا هنا رنتي ان كلي بقف نوقف دي ايام بجيرين بواي قفل با تبرتي سايو دقاقة أوكي صحابي إن شاء الله ودي لاد معاو حان ربعين اللو داقو فيديو كدسن أما كدوان فيديو اسك حديقة براتي وحديقة براتي نانك هالو جرين كارلور وحديقة براتي نانك هالو ان في سياشة ودامد الهير كربات كأي سيدة توسكا اللو عود سكرو ان سيدة كندا أستراليا إنجليز كأي يوروب انتيا دكالي ان لكن إن شاء الله ودي لاد معاو حان ربعين اللو داقو رياكشن فيديو أني رياكشن فيديو اسك كما عقب بندرونتي لكن مرك قاروان كتورتا مين توبيكي يغانا معها ان دادك قارو حاجر مين توبيكي دو يهي ورونتي mar walba u taagan social media wixii ka soo cusboonaada reaction ka bixiya haday siyaasada hal ee dad siyaasada falanqeeya ayaa jira dad videos qosol soo dhigaya ayaa jira dad kuwa sport ka hadla ayaa jira laakiin runtii anigu kuma cagabadni laakiin waan sameeyaa markaan arko dhacdooyin ay haboon tahay in laga hadlo okay dhacdadan rabo inaan caaw ka hadlo runtii mid ugu idinku ah ma ah waa mid dadka social media ku jira een qasatan dhalinyaradu ay ka warhayaan een laakiin markaan arkay anigu horo waan u ogaa inay dhacday arintan ama calashaan uu jiro warka warkaas inuu jiro ama dhacdadaas inay jirto wax dhacay moogi astaghfirullah wax dhacay kama warhayo laakiin in social media la dhexwaday waan ogaa okay waan kan markaa aragteen laakiin arrimo famil iyo waxaas in laga hadlaayo wax haboon ma waayo ma xalinaysid oo macnaha ma tihid familka isqaba wiilkii gabadhii reerkoodii mid ka mida ma tihid oo dadka isku keeni maysid inaad social media dacaad la soo fariisid waxyaaba kaloo dacaad ka samaysa ayaa fara badan marka inaad danyuus noqoto ahay ma wanaagsana okay marka qofka hadlaya ayaan arkay anigu ma rabi inaan marka arrinta ka hadlo laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka ka hadlaya ayaan rabaa inaan ka hadlo isaga ruuxiisa ayay ka shidan tahay maala dhihi jirin anigu lajeedkaygu maaha inaan arrinta ka hadlo waan idhahdo calashaan saanay u dhacday amaan dad charge garayo amaan idhaha qofkaanaan khaldanay ama qofkaanaan khaldanay oo arrintii qoyska inaan ka hadlo marka aniga arrinteydu ma aha ama ulajeedkaygu maaha laakiin waxaan rabaa inaan farta ku gudo ninkan ka hadlaayo arrintan bararta videoga ayaad ila daawan doontaan insha allah hadii laaedmo kadibna waxaan ka dhahno ayaan arki doonaa haddii laaedmo bal inuu ku saxan yahay waxaan uu ka hadlaayo iyo in kale Yeah.
wuxuu xaqiiqda dul istaagi doonaa liicatay xaaskiisa xaaladooda. Wuxuu ogyahay in tamara iswacaan, wuxuu ogyahay waxay isku khilaafeen, wuxuu ogyahay khilaaf muujina inay iskhilaafsan yihiin iyo cid ogma leh oo wax social media iska dhex cararaya ma fahmi. Laakiin isagu wuxuu ogyahay xaaladooda xaqiiq ah ayuu ogyahay. Malaha way isla dhasheen mid kamid a, malaha mid kamida waalid u yahay, malaha mid kamida saaxiib la yahay, malaha deris waaye, malaha gar ayay u dhigteen. Xitaa waxaad ogaa karin hadday gar kuu dhigtaan inay naagtiis hadday gar kuu dhigtaan oo aada macnaha maxaa lalahaayey aada adigu dhexdhexaadiso xitaa ayaadan ogaa karin xaqiiqda dhabta ah ee macnaha maxaa lahaa murankooda ama xaaladooda ay ku saabsan tahay. Waayo dadku waxbay isku lahanayaan, qofna xaqiiq dhab ah kuuma sheegaayo ma fahanti. Nin iyo naagtiis xaqiiqdooda ma ogaan karays, laakiin hore ba la socoo aan aragno xaqiiqdaad hayso bal aan aragno. wiil la yiraahdo lahjadaasaas noqotaan umalaynaya, waayo wiil la yiraahdo ama gabar la yiraahdo ama waa iska caadi dhimale hadda lahjadu ma jeeda, laakiin wiil la yiraahdo liicaato inuu yiraa ma ahande, waayo liicaato waa public figure la yaqaano oo caana oo macnaha maxaa lahay social media oo yartahay qof soomaaliyeed oo aan aqoonin dadka social media ku jira, dee dad badan oo soomaaliyeed oo social media waxba ka ogeynaa jiro. Dadkaad hadlaysaa laakiin waa dadka social media ku jira, aniga iyo ayada iyo asaga iyo iyaga waa dad social media ku jiro liicaato yaqaano. Marka wiil la yiraahdo hana dhihin maxaad tiraahdaa liicaato, oo aan wada naqaano xaqiraada iska dhaaf mugta. Liicaato iyo xaaskiisa dad badan ayaa arrintooda ka hadlay, laakiin runta kama sheegin. Ninkaanu runta ogyahay, horena wuxuu noo sheegay xaqiiqda inuu ka hadli doono, bal aan sugnaati waa usoo soconaa hesu. ani arintaas waa qabaa mugti, laakiin horta waa arintaas waan ku raacsanahay, maba wanaagsanaba in macnaha maxaa lahaa haddii xaasku isqabtaan ama reeru isqabtaan in lala kala safa. Sababta ula kala safanaysaana maxay tahay? Ila arrintii ma xalinaysid, waa shaydaannimo waxaad ula kala safanayso. Ma xalinaysid waalidiintoodii matihid, macnaha maxaa lahaay saaxiibadood matihid, haddaadanba arrintii xal ka gaari karin. Sababa social media intaad u safariysatid tiraahdo hebel asagaa qaldan, hebla ayadaa qaldan, ayada waxaan samaysay ma jirto. Marka qof kasta oo social media ku jiro familiyada ha laga xishoodo, yaan macnaha maxaa lahaa cidda kale ayaga saykiindhow markasta heshii karaan faraha ka qaada. Famili kastaan sheegaya kan kaliya hadda kama hadlaya. wuxuu yiri inay wiil kale dul keento. Horta marka ugu horeysa anagu ma ogin inay wiil kale dul keentay isaga oo qaba. Waxaa laga yaabaa inay sabanacoorcoor xilli hore ay kala tageen, ilaahoodaa og, ayagaa is og. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay wixii ay jirleyn yihiin waxaan hadda social media waxaa laogyahay, waxaa laga yaabaa inuu isagu ogyahay oo isagu fasaxa laga yaabaa uu yiri jirlinka waa samaysan kartaa, inkastoo aysan wanaagsanayn dee inay saas u dhacdo. Waxaan aragnaa su-aal kale, waxaan aragnaa maxaa loo dhihi lahayaa xalisan way kala tageen mursal muuse iyo gabadhii u qabay maxaa lahaa hodan cabdiraxmaan way kala tageen, maxaa loo dhihi waaya waayo heesay dad kale la qaata. Micnuhu maahan ninkaas dul keenta, dee waa jilliin soomaa. Waxaa laga yaabaa inay wixii ay jilliin yihiinaa laga yaaba isaguna uu la ogyahay oo u ogolaaday. Marka adigu inaad tiraahdo way fududaatay ama aad tiraahdo calshan way ku qaldan tahay, horta waxaa ka horeysa horta inaad xaqiijido waxaanay tusaxmayiin. Xaqiiqdiinu ma aadan sheegin ugu
كلي فيديو كيات واحد كده جيسا حقيقة أما تشجمنت كده كده جيسا عاد قفقي كو إن شات كرينيس مدك الوحدة هي مدك الوحدة هي إن دينت يا هذا الإسلام كا أي كفكتها رنتاس إن ملها علشان دينت هذا هدي قفقة القبعة قبل القبعة إنك إذا إنك لا الكرة عضو أما إيه معناه محلها إنك الدول كنتو هذا يدين الإسلام كا هذا علشان دين الإسلام يا هذا وحوج جيد ما فهم لكن هذا دين الإسلام كي ماله وجه تعملي لكن إنك أنا تو أرين رنتي أرين تاس كفك وسمي وصي حاس كيس وكسمي أيان معناه محلها هنا أنا هرت مرة بيننا كهله ومعناه محلها فهم اللذا إن لقح الله موناك سنة هرأيان ولا لكن هدنا أصدق يا سوشيال ميديا اللي سو فريستي أصدق يا حاس كيسة الانفورميشن كده أما معناه محل أي واحد يسوي سب بيرسونال أو درتي أو برايفت أها والربي إنه كهاي سب برايفت إنه هو هستل ربي أي سوشيال ميديا سوري هدنا ما أنت لبقف أو عن حقيقة هين حتى خلاف كده صن بنانك أولين وأن لوجين واحد يسوي دجالين وأن لوجين إنه يستجالين وأن لوجين يسفرن وأن لوجين حتى أنا أروز كودي وحما أركن لكن وحلقية بقى إني علشان سيدي وبضن طاعي داتك سوشال ميسي وهدلان إني كورسدين أو إسوا بندقين معقول واي لكن لما قوة information كلا لقى محاي ميس قبان مرهر مي كلا تقين معناه محال لهاي وحان ميس قوقيهين ما برانكيا مركا غار برانكيا أي أسكرد حد المقت حدنا وحنو عاسوا عن حقيق دي الحقيقة ذي اللي هي إن أيوه ربع إنه تدك تشارج كده يجي هذا وات فولاتي هذو هذونا وات فولاتي at the same time أصدق أي حاس كيسة عد كده يوم عنا محل هاي تكست أيوه صادرتي وأنا إذا توصلت أنا واحد هذا إسكلا يا معن إن هذا ركتينا وأنا ملا يعني كان حاس كيسة وحدي كلا قبس دقف والبصر شال ميديا كتيرة ووجي هاي وأنا إذا توصلت أنا إن شاء الله ديلا أصور حتى أنا وحور ربع إنه أرينا الحقيقة ذي اللي وجين إنه تدك تشارج كده مركو حاجة ده بيعويسي أديكوا سيدا سمينيسي سيدا أرين عن حقيقة ذي اللوجين ووحد عين اللوجين ووحد كوقطن طن اللوجين ووحد كتن بيان اللوجين هذا دو هذا يدك يسوي تشات كرينسا وأرين تاني جا عن إيه عن تم ويسدة إن شاء الله ديلا نوان وتجدنا عن روس عن سيدا حقيقة ذا هو حان وركا كوحايا وعي كده يندا وركاس ورس قبط ما عندي سيدا حقيقة ذا هو حان وركا كوحايا علشان سيدا حقيقة ذا تاي وحان أجا هيده أما سيدا حقيقة ذا تاي وحان هباده سيدا حقيقة ذا تاي وحان شاكذا كوحايا هذا ترى كورد سيدا حقيقة ذا تاي وحان شاكذا كوحايا سيدا حقيقة ذا تاي وحان مقلي حقيقة ده تكلم سواني هذا وح التس التابسية وأكتهاي ونحن حلها عركتي حتى ما هن وح والله بدي قف أو كل أي وح لحمرين كعيشة كي أنا مقبل كعيشة كي سي أمويل كعيشة كي معايا هدي ويل كعيشة كي حتى أو ما أنت تقولي عادي سو عيراد ساس على عادي وأنا جيرادو حقيقة ما هو أي بنعي كلام قولي هدي اللي بدو سو عن ودهان ساس عن لحمر تمر كسم بحقيقة ما كرتها أما هذا دوق تشوكتو وش دعاية لكن حليها هو سيدا حقيقة هاي وحنوركك وهايا أوكي ليه عاد هالنبأ الله ياهي أرد لي عاد ما شاء الله وأنا ندقن أفكي سلقة ما هي وحبات رتقي دليل على حريري ماليسيا وتشوكا سيدا هي شيئا نقولي بتعالي هاي ما نعرف رواي إنه هيك لطقان سيدا هندري مليو هاي سيد كوغا تمكو أساقين كما هذا أغانين هرتيا معناه محلها يهدي لك التجاه وريرو كل التجاه يعني يا جوانكا كل توجو يا أسكاله رجع أسكاله سما ليعات موسن ذهن قبل يان كل تجني ليعات موسن ذهن يعني معناه محلها قبل يان سخلافني ليعات مدي حاس كي جام فري إن حد يان سق ورب اللي هيمبا أيدينا يسن ذهن إن وان كل تجني أذنكو حاجات كلاماتين وياب أذنكو حاجات كلاماتين ان سيدا ان شيغان وخصو ان سوشيال ميديا اللي سغي جيره او نوقو كرا علشان برانكيس كان نوقو كرا وخي ربان اسكان نوقو كرا او معناه محل ملي هي علشان برانكيغاس وا صح او علشان وا وخ قلدن نوقو كرا وخي او ان علشان كو هبونين شرعيا ودينين لكن وحيابه بدن وخا كدعه وخاس كسي حق جيره ايا سوشيال ميديا كدعه marka ان ادينكو سيديت كو اوغاتين انو خلاف دحيالو وا با انو تنغيابس نينكينا ما هلين غبدينا ما هلين او مدين نينكي وا كلا تغني
wiilkiina ma dhihin gabadhii waan qaltay marka adinku seed ku ogaatiin adiguse maxaad calshaan dadka ugu sheegaysaa waxaadan ba ogeyn ba oadan xaqiiqeen liicata ma hadlin haddana anaa afiyeenkiisa waade ninkaana afiyeenkiisa Let's keep going. sida xaqiiqadaa marka waxaan maqlayaa in liicata uusan raalika ahayn arrinta ay wada sumayo wallahi ninkan wuxuu hadlayaa afiyeenka ninkoo kale weli wuu jecel yahay hadda waxaa laga yaaba inaysan weligood soomaalida soomaalida qaladaadka macnaha maxaa social media aan la soo fariisano waxyaabahan oo kale kamid ah qofka judgmental waa dadkeena soomaalida waa judgmental waxaa laleeyahay qofkaanayto waxaan wuu yahay hadda liicaato gabadha wuu jecel yahay way noqon kartaa mana noqon karto ilaa adigu maba ogid mugta maxaad ku dhahdaa calshaan liicaato gabadha wuu jecel yahay mana uusa furin waxaba ina labadan inaysas aqoon usa weligood wada hadlina laga yaaba aysan aqoon isku lahayn waayo wuxuu lahaa waana sidaasin u dhowda waayo wuxuu lahaa dad kale ayaa war iisoo sheegay soo maa dad kale ayaan war iisoo sheegay xaqiiquna taas waaya ayuu yihi haddana wuxuu leeyahay wuu jecel yahay subxaana allah sida xaqiiqada ah waxaan maqlayaa sida xaqiiqada ah wuxuu warku igu soo gaarayaa sida xaqiiqada waxaa la iga sheekeeyey sheeko war kusoo gaar maqal intaba xaqiiq maa waxaa sidaad aragtaan hadda ninkan wuxuu sakaanay dhigan nin wanaagsan oo caana madaadsha ah oo oday ah oo raba inay wax walba wanaagsanaadaan oo xaasaska iyo macnaha maxaale dadka isqabaaya mar walba isku wanaagsanaadaan oo dayuusnimada diidan oo aan dadku in laga hadlo loo kala safto oo social media la keena aan ogoleen laakiin waxaan idin tusayaa fiidio ka sameeya xaaskiisa oo weliba baryaysa u dhahaysa saan iyaal oo dad ood wada ogsoontihiin kolleyba dadka social media ku jira laakiin waxaan la yaabay waad idinkuna igala fikiri doontiin ninka sidaa u hadlay ee la hadlaya xaasaska kale iyo dadka la hadlaya oo haddana calashaan xaaskii sidaan u garaa balaan aragno xaaskiisi intaan arkin aan bal aragno macaane waxaa naagahan qurunka ha u qoslin hadal macaan ha oranin walaale walaalo uga bax waxaan si gooniya horta ninkay u fiirsadaan nafta ilaahay nafta ilaahay ii keenan baby nafta ilaahay ii keenan ani jecelihiina maaha ulajeedkii hadda aan usoo dhigaayo maaha inay calashaan inuu xaaska ay qaldan tahay inay saxan tahay xaaskiisa oo macnaha hadlaysa inay qaldan tahay inay saxan tahay waxay ka hadlaysa inay sax yihiin qalad yihiin intaba maaha laakiin waxaa u hay waxay xaaskaa kuu soo dirto waxay rabaan ha ahaadaan ama ha qaldanaadaan ama hooyada ay aabbaha caynayso ama macnaha maxaa lahay adiga ha kulafa gaarayso ama wax sharaftaada meel hoga dhacayso maxaa public usoo dhigtay ama aada publiga social media youtube-ka iyo facebook haddii aad ku raadiso ka waran sharafta xaaskaaga haddaad views ku raadiso ama aad lacag inaad ka samayso aad ku sharay waayo ilaa hadda social media ayay ugu jiraan waxaan ogsoonaha ninkaanayto in macnaha maxaa lahaay taariikhdiisoo dhan waad ka warhaysaan intii og intaan ogeyna gabar ayaa keentay oo afrika kasoo waday oo soo guursaday ay soo guursatay ma dhihi karo social media ayay macnaha maxaa lahay isla soo fariisteen social media ayuu ninkaanu ka ooyi jiray inuu jecel yahay xaaskaas sidaas ayaynu kusoo waday oo macnaha maxaa lahay yurub ku keentay kadibna shan sano markay joogeen inay kala tageen ama cashaan isku dhaceen inay kala tageen in kala ma aqaan kadibna magaalo kale ayuu aaday kadib markay isku dhaceen oo isdagaaleen waxay rabaan baa isku qabtaan ayuu calashaan wixii usoo diri jirta oo dhan uu social media soo dhigay intaas waxay igu dul wareeganayaan qadar ay u warnaayaan nafti nafti war waxaan qoran waaye baby hadal macaan ha oranin allaha allah haduuya hadal macaan ha oranin waxaan qurunka waxaan kow ii kartan ilaahay hau keene hadal macaan ha oran saasay kuu eryanaya kuu daba socdaan habar iyo gabar yar iyo magaciisi hadal haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo dad kale macnaha maxaa lahay xaaladahooda iyo xaasas kale inuu heshiisiya ayuu rabaa marka soomaalidu waxay tirahdaa gar aada naqayso oo kugu naqsan ayaa jirta marka ninkaanayto marka uu qof kale iyo macnaha maxaa lahay familiya kale uu ka hadlaa war adigu sidaa ayaa orayadaduguna sida intuu talin lahay waxaa ka wanaagsan inuu horta tiisa inuu daryeelo waayo soomaalidu waxay tirahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara dadka kale iyo xaasaskooda iyo guryahooda intaada ka hadlin bal adigu wax isku falo xitaa youtube-ka ka saar xaaskaaga taxtiga ay kuusoo dirtay iyo codadka ay kuusoo dirtay whatsapp-ka ay kuusoo dirtay bal adigu ka saar walaale
marka aniga waxa iga yaabiya waxay tahay ninkan isagoo sameeyey runtii waxaan dhihi karo danyuusnimo noocii ugu xumaay sababtoo ah nabiga caleyhi salatu wasalaam asxaabtiisa qaar ka mid a igoo la fadhiya ayuu wuxuu uga digay danyuusnimada war danyuus ha noqonin ayuu yidhi markaas waxay dhahen danyuus maxaa la yihahdaa nabigii ilaahayo markaasi wuxuu yidhi ninka xaaskiisa ehelkiisa dadkiisa wax walba ay ahaato xumaan raalli uga noqda wuu kasii xag jiraa marka ninka xumaantii sirtii wixii u qarsoonaay ninka banaanka kasoo dhigaay wuuba ka daran yahayba kaas ninkii raalli uga noqda bisaa laga hadlay mugta balka waran ninkii isagu xumaantoodi inta raadiyo social media soo dhiga.